asxaabtay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meel kasta dunida ka joogtaan bal ku soo raada wargeysyada iyo wararkii ugu dambeeyay ee waqtiga kan kamal daarigan soo qaadan doonaayo arrimaha Angel Di Maria wow Barcelona ciyaarta weyn bay la wareegaysaayo Angel Juventus waa laga dulqaaday waxaan idin doonaa ciyaartooga muslimka noqday ee Thomas Partey oo ka sheekay muslimnimadiisii xaaladda Manchester iyo Liverpool Darwin Nunes waxa la soo galay bahalka bulib Manchester serious ba inuu ka tahay dagaalku waa suuq badnaadayo xaaladda Mane kaliibsiga Arsenal iyo kooxu kala soo qaada doona saaxiibyal subscribe ka noo saar ku channel ku soo raku jiray share ta ila tusida gna saaxiibka ciyaaru jacal bal barnaamijkeenu gaar soo gudbinta barnaamijkeenu waxa ka qayb qaadanaya Ascoli.com oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyadka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus si aad u hesho qiimo is gaaraysa 7500 soo xareyso website-ka www.ascoli.com ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Ascoli.com xareynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan Ascoli.com waa caawiyaha ardayga waan idin salaamayaa saaxiibyal meel kasta dunida ka joogtaano waxaan eegaynaa marka kan runtii 5-20 ka warbixin ee waqtigan ugu weyn kamal daariga ayaanu kabta iyo karinta ka dhigaynaa aan ku horeeyay Partey ciyaartoyga Islaamku noqday maadaama uu yahay in Islaam ay muqtahay warbixinada isaga u soo hormarsaday yaa koob bankaystay yaa Thomas way iga yaabsanayaa Partey ayaa shaaca ka qaaday inuu xataa magaciisa bedelay markii uu u bedelay magaciisa Yakubu markuu guursaday gabar muslimad ah yaa ayaan diinta qaati u leeyahay magaciisa waxaan u bedelay Yakubu wareeyay Partey Yakubu markii magac muslim ahaan u raadinaysay hata magacyo kale waa la heli kari yakubu oo magac maxaa ka doontay yaani wuxuu yiri markaan islaam noqday magacaaba lay bixiyo leeyay yakubu kula bixiya qayn ku maama umar magac shaqulayd islaameed meelaha waa arabta lagu fiiri kari yakubu markii lagu la doonay marka ciyaartu wuxuu ka sheekeyay inuu magaciisa ka bedelay Partey markuu islaamay oo gabar islaam u guursaday yakubu lay bixiyo leeyay runtii walina wuxuu sheegay in diintiisa bedeshay oo diinta islaamku qaatay ciyaartoygu khadka dhex Arsenal walaa ku waxaan doorbidaa uu leeyahay markaan ciyaarayo Arsenal aan u ciyaarayaa ama xulkaan u ciyaaray magac inuu Partey ahaan igu qornaado ayaan ka helaa uu leeyahay walow ma taqaana magacan aan baxsad uu leeyahay markaan gabadha guursaday oo islaami buu leeyahay runtii marka ninkan ayaa diinta kristaanka ka tagay islaamnimada qaatay gabadhan shaqadeedu waa qabsatay waxay tiri wariyaha Partey hadii aad ma taqaana nolol wadaagayno oo di guursanaysid waa inaad ka soo siibtaa kaptan shaqul gaalmis ka soo siibay tiri yaa diinta dhabtaan ku keenaya gabar jowlkeeda falatay weeyaan cimadeedu ma haysan karo marka ninkan gaariyaanka ayaa laki magaciisa ku wada doona magaca kan ee Partey markuu baroniga ciyaari laakiin wuxuu leeyahay gabadha markaan jeclaadiba yacni guurkeedii aan qaatay buu leeyahay diinta tan islaamka gabadhu waa gabar marokana waa Sara Bella marokanka waxa uu sheegay xataa Malwid waxa guursaday ninkii yiraahdo Cismaan Dambele gabar marokan islaam buu guursaday muslim buu ahaa isku dayiga isfahmayay ay ahayd wiilkiin waa ka caafimaaday dhaawacyadii marka Partey waxaa la filayay dhaawacyada inay ka toojin karto gabdhuhu Mareykanka sir khatar ay leeyihiin maxay Cismaan baan ku arkay dhaawaclaha isbitaal leeyahay oo ficnaaday marka Partey wuxuu hadalka intaa ku daray sidoo kale inuu ku soo barbaaray dad muslim dhexdooda inuu ku soo barbaaray ugu dambeyntina uu ready uu markuu gabadha guursaday uu muslim qaatay magacaas muslimka ah Yakubu yaa markaas baan markay gabadhaan aroosay magaca islaamka ah ee magacyada islaamka la baxsaday Yakubu ayaan baxsaday Yakubu meelahaas laga baxsadaa mooyaane Nigeria iyo meelahaas ayaa loo doonto Yakubu ciyaartoy buu ahaa Premier League ka ciyaari jiray marka ninkan laakiin wuxuu sheegay inuu ku soo barbaaray kristaanimada laakiin hadda uu noqday nin islaama waxaana ay soo ifbaxday midda tan afkiisa markii uu iska qirinayo Mars ay midan soo baxday isagoo London kula kulmay ninka sheekh ah kitaabkan haya ayaa la arkay laakiin ugu dambeyntii wuu qirtay inuu ciyaartooga nin islaama yahay gabadha baana jiidatay runtii waa ninkaasi isaga uu ciyaaray Arsenal 60 ciyaarood walow dhaawac u dhibayo runtii inta Yakubu la iga dhe ya marka ka waxyaabaha ugu misan Juventusna waxa la sheegay targetkeedii Angel Di Maria inuu wada hadlo bilaabo kooxda Barcelona waxa la leeyahay Juventus ugu dambeyntii goodbye ay yiraahdeen Di Maria maca salaamo yaani Juventus waa lagu daaday wax weyn ninka ka weena soo gashay waxa riya Barcelona ayaa tibaday walaa Juventus xataa koox weyn tahay oo runtii aan lays yaani laga murmayn laakiin Di Maria qalbigiisu Barcelona qaadatay waxaan la sheegay hadda wakiilkiisa inuu ka dagay Jorge Mendes Barcelona si uu madaxana ninka kan ugu la hadlo ugu xajoodo Barcelona kan si uu free Barcelona ugu yimaado marka ninka Juventus markii hore doonaysay laakiin Barcelona ayaa ihtimaaday iyaga mun xagoodo maray Sky Sport Italia waxay soo warineysaa in madaxana ciyaartoyga Argentinianka uu doorbiday kooxda Barcelona marka heshiiskiisa bishii uu dhacay marka Mendes wad arkaysaano ka dagay Barcelona marka Di Maria waa ahaday oo Barcelona ayuu Barca ayuu noqonayaayo Juventus sidaa baa laga dulqaaday ku dhawaaqid baa dhimay heshiiska ayuu waqtiga soo aadan Barca inay Angel xaqiijan bay doonayaan sidoo kale Barca waxay doonayaan New Dani Alves waa wiil lagu magacaabo Dodo u ciyaara kooxda Shakhtar waa midkii uu arkay inuu noqon doono Dani Alves ka cusub Damilson Gorderios dos Santos u gaabso Dodo waa wiil Shakhtar u ciyaaro
halkaas Ukraine oo lagu duulay dagaal ba ka socda saas daraad wiilka inuu badashay uu doonayo kooxda Barcelona baan arkay sabab la ininka Danilovic cusub inuu noqonayo inta waa Barca arimaha ku aadamayneed waa tan warkii kugu lahaa muqaalka hore hadda Manchester waa lagu hoggaaminayaa kooxda Liverpool ba hoggaaminaysa tartanka Darwin Nunes waa tan ku dhalay laakiin Manchester taageerashooda ay caroodeen laakiin waxaan ku yiri waa suuq waxan tartanka suuqu marba waa iska xog xogaa maynad in iman kartaa wala filiya baan ku yiri waana ka ugu dambeyntii maynad ayaa la sheegayaa inay ma taqaanaan runtii isu diyaarin doonto Liverpool dalab xog badan ku garaacan Liverpool oo ay u dirayaan Benfica sida warkii ugu dambeeyay ee ESPN helay soo sheegayaan Man United markii saacad soo raafay Liverpool ninka hotelka soo gaaminaysay Red Devil waxa la sheegay in dalab xog badan diyaarinayso si ugu garaacan nimankan still mugta meesha derbiga ka baasmay Liverpool vs Manchester dagaal wayan marka nimanka waa kacsateen nimankii way carodeen baa leeyahay laakiin warkii ugu dambeeyay laakiin Nunes ka dal isku raacay ee labada dhinac isku hayaan ya waa ninka 76 daqiiqo oo gool u dhalinay xil ciyaareedka horeelka Portugal nin faraha looga gubanayo waa 76 daqiiqo ninka 76 daqiiqo ninkaas gool ku dhalinaya waa in ciimada wayan ninka Nunes hadaba laakiin warbixintu ugu dambeysay waxay sheegayaan Liverpool ay ku dhawdeenayaan diyaarinayaan dalabkii ugu horeeyay inay u gudbiyaan kooxda Benfica ee Darwin Nunes walaal ninka qiimihiisu yahay 80 milyan kooxda Liverpool dalabkii ugu horeeyay diri doonaan baa leeyahay labada kooxood Manchester iyo Liverpool baana la sheegay in ninkan isku hayaan Manchester dalab bay diyaarin doonta Liverpool dalab bay diyaarin doonta u cadcadaanta Darwin wa Liverpool marka sida la arkayo saadaasha sababtoo ayagu jambiga bay ciyaarayaan Manchesterna waa kooxda labaad ugu cadcad laakiin tartan adag ba meesha yaalo walaal u kala qaadan karayaan kulay Nunes isagu muyu halan oo kale yahay Darwin horta waa sida halan oo kale waa nin dheer oo xoog weyn labadooda fandaaj wuxuu sheegay laba ilmaan wax laga qaban karin ilma hadda soo dhalinyarada dublin ku soo biiraya kuwa hadristay waa laba nin dheer oo xoog badan oo halis badan loo horistay kribuuri laakiin aan soo barino ninka Liverpool ay soo wadato ama Manchester ay keensan doonto yaa gaar ahaan Liverpool ay keensan doonto yaa maxayna dhawayn rataa yani labadooduba maxayna bariyaan yaa ima si tixfaaleeyaan ka hadlaya Liverpool baa xifaaleysa soo maahan Liverpool baan ka qabsana marka warka Liverpool aan ku macayno Liverpool marka ninka ay soo wadatay gulay Darwin Nunes istil haday soo qaatan xitaa wali ma gaarayo Haaland ayar ugu leeyruntii taa waa taa walow laakiin imaanshihii Norwegianka Man City Haaland waxa aad ii aad ugu saameyn weynaaday imaanshaha Darwin maxay yelay labada kooxood ba gaajo weerar ba haysa Manchester iyo Liverpool ba walina wilkan baahida loo qabo hadda aad ugu weyn tahay suuqa dhan Nunes Darwin Nunes oo suuqa dhan ka dhacay marka saameyntiisu wiilku aad u balaaratayo gaalada weyneed baa isku haya ma ogtahay hadaba aan isku barino marka ninkan kuwan u iman kara Liverpool ama inuu u iman kara iyo Haaland still Haaland lama gaari karayo Haaland waa 22 sano jir Nunes waa 22 sano jir wala dhalinyaro wayan 10 sano soo socda labadan nin waa lagu shaqeysan kara ya hadduu socod kale gelin halanka socod badan oo meelo kale inuu si qabto doonayaa Manchester inuu loo afarto sano markuu labada sano u ciyaar kadib inuu buuxur doonayaa waa arki doonaa hadii uu qanciyaan Carlidis buu ku dhashay halkaas wuxuu ku dhashay Artigas buu ku dhashay marka kan kooxay jaabajaabay badan uu soo ciyaaray Dortmund ugu weyneed kana wuxuu soo ciyaaray Almeri iyo Benarol ugu dambeeyay Benfica buu ciyaaray waayahooda kooxaha halan wuxuu ciyaaray 183 ciyaar buu ciyaaray halka kan uu ciyaaray 109 ciyaarood danka kooxaha goolasha halan wuxuu dhaliyay 135 gool halkan uu dhaliyay 68 gool marka halan baan dhanka goolasha badan dhanka caawinta xitaa halan baa badan 8 caawin ka 20 caawin buu sameeyay marka laga hadlo maxaridaay dhanka xulalka 19 buu halan saftay wadankiisa kan 19 buu saftay dhanka goolasha xulalka loo dhaliyay halan 18 buu dhaliyay kan 2 uu dhaliyay caawintu still halan baa 2 horeeyay marka waxa la leeyahay si kastaba ama soo nuunaysaya still Haaland waa kan ugu fiican waka waniga dhalin loo waayba qofka binaadan dhalin buu leeyahay muqtaysa meel uu daciif ka yahay mala weakness dhan malaha bal leeyruntiyo taana waa ta wayahay laakiin Arsenal ugu dhawdu waxay ka doonayaan Liverpool inay ka qaataan ciyaarta lagu magacaabo Saka xitaa Liverpool waxay doonayaan Gavi waa arima suuqeed oo macna wax serious baa shamayalan warbaahintu waxay si qiyaasayaan marka waxa leeyahay hadii isku heshay Liverpool ka waran Darwin Nunes aw Saka aw Gavi Liverpool sidee noqon doonta xagga dambe shaxdiida waxay noqon kartaa saak waa shaxriyadeed hadii leeyo macnaa wax rasmi jiraan umana badna inay dhici karto waa Saka Nunes Salah Thiago Fabinho Gavi Robertson Van Dijk Matip Arnold iyo Alisson arimaha ku aadan Mane waxa la sheegay hadda in madax ka socda Bayern Munich ay kasoo dagayaan Liverpool si loo dhameeyo arinka sidoo Mane waxana imiga soo baxay ninkii weynaa baa la dalb ayaa la wacay daareedka kooxda ayaa baxay Oliver Kahn Allah wacay waxa Oliver oo adiga soo dhameeyay arinka markii hore wakiilka baa la diray hadda waxa la dirayaa sidoo kale Oliver baa la diray Bayern Munich marka wakiil ka socda ayaa Liverpool ka dagaya iyagoo wada xajood la sameynaya Liverpool si ay sidoo maana arkiis u dhameeyaan kadib markii Liverpool laga soo diiday ama ay soo diiday saacadda soo dhaaf Liverpool dalabkii labaad ee Munich ka yimaaday Senegal iskuurkiisu wuxuu cadeeyay Liverpool ka buuxdoonaya
كولا تمن دربي سودن ولا قديدي صدم بيكن ولا قديدي ستيل ويكون لابان يان بال ليرونتيو ماركو حل لي هي ورجيسك بلو حوشيغيا ان كوخده بونسليغا تشامبيونز كا اي متخان هلكاس اودريان دايركتور كودا حسن سلاموفيتش اي متخان اودريان بغور ربا سيدو كل حد وها ديب كدبا راعيا سي او كوخده اوليفر كان با راعيا سي ودا حاجود كاركن كان لو دمهيو ماركا ماني اركيس وا لو توشيستاي باير مجو ودد بدستاي نكايو حقابا لو ودا قبانيا ماني waxa uu soo jeegay halkan muddo 6 sano waqtigii siyaalka ka wuxuu la qaaday kooxda Champions League FA Cup League Cup iyo Club World Cup waan ninka 269 ciyaar kooxdu soo ciyaaray 100 gool kooxdu u dhaliyay runtii marka maani arkiisa waa ka yunis bay ku badashaan doonayaan marka maani waa loo duulay arkiisa mujan hagaabay wada qabteen Liverpool arimaha ku aadan Inter waxa la sheegay Inter inay sameyn doonto dalab rasmi ah ay ku gudbinayaan Dybala waxana kadib markii maanta wada xajood ay yeesheen Inter iyo wakiilada ciyaartooga Dybala والحجود يعني وح يعني والحجود كوه رياف فريتان وحلاقو صوب بنجي عيارتو كان إرستيان كهيس أفر صناعة مركا إنتر آد بيوكا صوت هلوري جدا عيارتو قد دبالة جلسي وحلا شيء نسوق الشعرين كقبل جيسوس وحنا لبعض النعمة أرسل كودونيا من نيك كان يجلسي أفر نزدح من نيك كان ريدي ست ويانو كان بحو وميركا لهلو لكن وحلا شيء أرسنال قبل جيسوس يوري تري ما نسبة سيدا رومانو لقى سوورين أيو waxay u yihiin top dark top target bay u yiro inay labadaba qaataan walow jersey jesus ay soo gashay laakiin igu taari Lukaku ba ka baxay ninka aad ugu baxayeen balse jesus iyo telemanis waa top target ka garris arimaha ku aadan bayl kadib markay soo baxday ninka kan gateve madaxweynuhu u yiri bayl baan la hadlay saacadii la soo raafay wakiilkiisa iyagaan dhahay bayl mid keenina na yiri uu yiri macna xagga anagu noo imaanaya buu yiri moogtahay warkaas waxa beeniyay wakiilka bayl ninka lagu magacaabo jose bernet waana ku qoslay arkaa waxaanu leeyahay xataa ma haya madaxweynaha gateve nambarkiisa ya soo isoo wacayaba بيلا soo socdo beela katef wuxuu yiri madaxweynaha taqaana 45 daqiiqo ka dhakor waxaan la hadlay wakiilka beel bay la soo hadlay wuxuu macnaa oo dhahay wuxuu beel hadaan ku soo biirina ka warmacal kooxdiina mu soo weynaysa amal waxa soo been wuxuu yiri gadaaye labris hata ma haye arimaha ku aadan beeshi murinu imaanay waa been waxba kama jiraan jose roma yusi jooya laakiin nin liraado christopher gelter ayaa liiska ayaa u socda loo yeeto barimada kooxdata balse beeshi ninka way sugayaan baa leeyahay nice jooga marka Pochettino ninka in lagu bedeli doono ayaa la filaya marka no Mourinho Mourinho ma imaanayo Bastoni waxa la sheegay Bastoni si joogi doono kooxda Inter Milan hubaashi wakiilkiisa ba hadlay waxaanu sheegay in halka ku faraxsan Inter ninka marka saacadii la soo dhaafay Manchester iyo Chelsea iyo Tottenham baa doonayo halka uu joogay Rashford uu iska diiday inuu ku biiro Tottenham xisaa ugu imaanay Spurs uu diiday waxa ninka uu doonayo la shaqeeyo Ten Hag ciyaartu kan ayaa kaliya xagga la soo dhaafay 13 ciyaar Premier League ugu soo bilaabay kooxda Man United xitaa goolashiisu aad bay u yaraayeen marka birqaad buu noqday saacadii soo dhaafay isagoo bir garaaci baa arkay wuxuu rabaa in ninkan uusan ku birin Tottenham wuxuu rabaa inuu Ten Hag soo jiito doonayo xagga dambe is muujiyo doonayaayo taana waa taa xilli Lingard la sheegay inuu ku laaban karo kooxda West Ham oo diyaar waa in marka hore fasaxaan ciyaartooga Saciid Ben Rahma waliba ciyaaraha waxa ku jira Asensio macquul ayuu ka dhigay Madrid ka bixi karo suurta galweyn ayuu ka dhigay Asensio heshiiskiisa Madrid hal sano ugu harsan wuxuu dhacayaa 2023 marka Real waxa u badan tahay baa la in ninka cash siisan doonaan ay iibin doonaan walow Madrid ay jeclaan ninkan iyo ciishato hayaasha saacadda soo dhaafay ciyaartoogu isaga ayaa muujiyay inay suurta galtay inuu kooxda ka bixi karo Ten Hag ayaa raba leeyahay ninkan in uu Manchester keeno waa ninka lixda jirka Asensio waa dhawaan laakiin waa ninka ciyaaray 2016 ciyaar Madrid tan markuu ka soo biiray Spanyol 2016 marka wuxuu leeyahay wax walba suurta gal Asensio xaqaagan inay dhici karaan inuu Madrid ka bixi karo ayuu kala jeeday xilli Madrid saacadii la soo dhaafay iska saxdeen ciyaartooga Madrid heshiis ilaa 2023 waa ninka kooxdu u dhaliyay 32 gool la qaaday 20 koob wow ninka meesha waa ku arursaday ka wariyay dadana mu ka yimaadayo wax ma qaadan ah River Plate waxa la sheegay hal la gashay Luis Suarez oo ay markii hore la isdhahay wuxuu ku biiri karaa Aston Villa iyo Gerrard laakiin ninka kan waxaba laga yaabaa inuu halka qabtaa la yiruntiyo maadaama ay River Plate doonayso inuu ku bedelo ninkan booska ka baxay Julian Alvarez oo Manchester United ka maray laga sayd waxa lagu dhawaaqay Gordon waxana la soo bandhigay Gordon waxana la sheegay in laga sayd ay noqon doonto soo bandhigistiisa iyo ku dhawaaqidii daba ku dhawaaqistiisa maalinta khamiista ah ee maanta uu ka tagay kooxda Arsenal oo markii hore kaga yimaaday Leon isla Leon tiibuna ku laabanayo waxa la soo banigaya laguna dhawaaqaya maalinta tan ee khamiista ugu dambeyntii Maguire waxa rii waska madax degsadayo gacalisidiisi ayuu u farantigeli baa leeyahay aroos qarsoodiya oo dhacay bishii la soo dhaafay Maguire Manchester baa ku madax xanuunayaayo labada lamaane ayaana ilaa iyo yaraantoodii soo jeclaayo tan 2019kii waxa u dhashay carugo imikro waa way isgursadeen baa leeyahay heshiiskii amaahda ah rasmi ka dhigeen oo labadan magaranaysa waa Muzela iyo Bellingham birigii daayirta Ingiriiska ka soo mid ahayeen waxa yaab lahayd
in markaan isagu is jarmal matraya ingiriisku ka horimaaday isbuucaan ingiriisku soo ciyaaray haddana ingiriisku toodkan ka horimaaday wiilka aabiis ba inana iglan najir ingiriis ah yaani ah waa nin british nigeriana balse ninka wuxuu doorbiday wadanka germany iyagu ka horimaaday marka toodkan 1-1 bay ku dhameysteen laakiin nadgalyo